wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa kormeer hawleed ku soo gaaray magaalada Bowrama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu kulamo la qaatay baaxadda waxbarashada gobolka Awdal oo ay weheliyaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee magaalada Bowrama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isla markaasina u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada oo ku sugnaa goobtani. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Mudane Umar Sultan Indhamood iyo gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Aadan Faarax Maxamuud oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen wasiirka cusub. Xagga tayada waxbarashada siduu ahaa gobolka iyagu sanadkii tagay, sanadkii kasii horeeyey, siduu haddana soo noqdo sanadkii hore ee 2013-kii ee waddanka boo la wada liitay. Markaasi waxa dhacday maaragtay gobolka iyaga waxa ay helay 3 arday ba helay yaa eha, laakiin waxa weeyaan sanadkan dambe waan isxamxamanay, waan xanaaqnay, waan shaqaynay. Waxa dhacday arrin mucjisa dhacday markaa, arrin mucjisa ayaa dhacday. Waxaan la soo baxnay, waxaan ahaan jiray markaasi toddobada ugu horeeya xafiiska imtixaanaduna labu kala qaaday, private-kana goonaa loo tartansiiyey, xukuumigana goonaa loo tartansiiyey, gabdhaha goonaa loo tartansiiyey, wiilasha goonaa loo tartansiiyey. Kolkii tartankii gabdhaha 10-kii ugu horeeya waddanka wuxuu gobolka Awdal ku yeeshay 7 buu ku yeeshay, 7 hablood ayuu ku yeeshay. Waddankii kalena waxaa loo reebay 3. Mudane Maxamuud Cali Saraybaan iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Mudane Cumar Sultan iyo martida kale ee la socota ayaan aada usoo dhaweyneynaa. Waxaa leenahay kusoo dhawaada gobolka Awdal wasiir halkan maanta waxaa ku diyaara oo fadhiya maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe sare ee gobolka Awdal. Rasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu wasiirka u soo jeediyey. iyo yuhuunta laftigeeda ka muhiimsan ayaa wax lagu qaban karaa. Marka kolley markaynu qorshe dejisan oo aan filayaa oo sudhacaasi la tilmaamayo oo aad kolley waad ba warbixinta kuwaadadii yaryarad wasaaradda joogtay inaynu ka soo kaban doono. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole, waxaana uu sheegay in ay wasaaraddiisu diyaar u tahay wada shaqaynta iyo horumarinta waxbarashada. Wanaagsan waad sheegteen Umar, wax badan oo wanaagsan buu sheegay. Marka dhibta jirta ee aynu xallilo, waxaan ni ballan qaadayaa inayn aan abaabulo qaabkii aanu weyn moogtahay aanu isku hor fariisan lahayn in arrintaasi aan uga munaaqashoon lahay insha allah. Ikastaba ha ahaatee, wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa ah wasaaradaha ugu baaxadda weyn dalka, isla markaasina loo baahan yahay in ay wax ka qabato baahiyaha kala duwan ee ka jira gobollada iyo degmooyinka dalka. Maxamed Cabdillaahi Dabshi, adeed.com, magaalada Bowrama.